السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي مركز الكسود وهذا برنامج جديد أهلكنا وبراتين راد ميريا مايكل هارت وعربحيين ودى شيء دل كمريكان كا أسل كيسونا ويهودي أما إسرحان سيدوكالة وقراء علمي باري إيا تاريقيهان تان إيا كون سغال بغولي تدواتن نذي وحا او دابعي شن بوغ وحا او عانسان وقونا إيبسي شبادن بوغيسا The 100 A ranking of the most influential persons in history بغول كيقوف ايو سامين تبادنا سويال كا آدنها أيادو او اي لياب كون نغطي تدبادن إن او نبي محمد صلى الله عليه وسلم kaalinta koobaad ka dhigay ama uu u doortay hoggaamiyihii ugu saameynta badnaa oo dunida soo maray sababta loola yaabay in uu nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ka dhigay qof sidaas muhiim u ah waxa weeye inuu ninkan ahaa nin aad xagjir u ah dan walba diin ahaan waa nin yahuudi ah ama isirhaanba colaadda yahuudda iyo muslimiinta ka dhaxaysana waa mid la wada og yahay marka xiga ninkan waa nin cunsuri ah oo aaminsan in ay dadka cad ka fadli badan yihiin dad iyaga kale waa ninka soo jeediyay fikradda ah in maraykanka loo qaybiyo dowlado yaryar oo dadka cadaanka ah waxooda gees loogu soco dadka madowga ahna loo soco oo aan waxba la iskugu darin laakiin waxaad moodaa in markii uu qorayay buuggan uu meel iska dhigay wuxuu jecel yahay xaqiiqdan abaaray waxaa lagu tilmaami karaa shaydaankii abu hureyra u sheegay aayad kursiga oo kale oo uu nebigu sallallahu alayhi wasallam yiri run ayuu kuu sheegay asaga oo bellow ah yeelkeeda wuxuu buuggiisa ku yiri muxamed ayaan u doortay haliyeyga koobaad dad badan ayaa la yaabi doona dooqayga ayuu yiri xaq ayayna u leeyihiin laakiin muxamed naxariisa nabagelyo korkiisa waa binu aadmiga kaliya ee sooyaalka dunida si buuxda ugu guulaystay hoggaamin diineed iyo mid adduunyeed oo ummaddiisii u hoggaamiyey diin ahaan iyo maadi ahaanba wuxuu la yimid ayuu leeyahay diinta islaamka oo uu faafiyey ilaa ay noqotay mid ka mid a diimaha ugu waaweyn oo uu noqday hoggaamiye siyaasi ah hoggaamiye ciidan ah iyo hoggaamiye diimeed 14 qarni ama xilligu uu buugga qorayay oo uu markaas ku qoray 13 qarni geeridiisii kadib weli saamaynta muxamed naxariis nabagelyo korkiisa si xog leh ayay u jirtaa una sii fidaysaa ayuu leeyahay inta badan 100 qof ee aan buuggan ku xusay ayuu leeyahay waxay ku dhasheen deegaano ay ilbaxnimo ka jirtay waxayna ku soo dhex barbaareen dad ilbaxnimo siyaasadeed iyo mid fikir lahaa laakiin muxamed ayuu leeyahay wuxuu 507-kii miilaadiga ku dhashay magaalada maka oo dhacda koonfurta jasiiradda carabta halkaas oo ahayd deegaan aad uga dibdhacsanaa dunidii kale ee wakhtigaas waxaa ku noolaa dad reer miyiga oo aan diin haysan laakiin caabuda sanamyo ay gacmahooda ku samaysteen waxay ahaayeen buu leeyahay dad qallafsan oo aad isku dagaala dhexdooda goobaha ganacsiga iyo ilbaxnimadana aad ayay uga fogaayeen dad uu sidaas xaalkoodu yahay deegaan iyo nolol aan horumarsanaynna ku nool ayuu ku dhex dhashay muxamed ayuu leeyahay weliba aabbihiis ayuu leeyahay wuxuu dhintay asaga oo aan weli ifka u soo bixin oo wax garab qabta ma helin hooyadiisna asaga oo 6 jir ah ayay geeriyootay markuu uu 40 jirsaday ayuu leeyahay muxamed oo uu helay fariintii rabbigiis ee ahayd in uu tolkiisa gaarsiiyo dhambaalka samaawiga ee ah in la caabudo alle keligii sanamyadana laga tago dadkiisii way ka hor yimaadeen wayna la dagaaleen fariintiisina waxaa rumeeyey dad aad u yar oo ka mid ahaa dadka aan awoodda lahayn aakhirkiina wuu ka tegay magaaladii uu ku dhashay oo waa laga saaray asagoo uu hijrooday magaalada madiina halkaas oo uu taageer xooggan ka helay dowladdiisina ay ku xoogaysatay 1300-kii miilaadiga ayuu dib u furtay magaaladiisii maka ee horey looga soo laga soo bixiyey wixii intaasi ka dambeeyey dadka koox koox ayay diinta islaamka u soo galayeen inta uusan geeriyoon muxamed sallallahu calayhi wasallam islaamku wuxuu ku faafay koonfurta jasiiradda carabta sidaan horey u soo sheegnayna dadka ku noolaa jasiiradda carabta waxay ahaayeen dad dagaal badan oo dhexdooda islaaya oona ogoleen midna midka kaleeta inuu hoggaamiyo ama wax u sheego kala tagsan oo aysan jirin wax miday sidaas oo ay tahay muxamed wuxuu ku guulaystay ayuu leeyahay markii ugu horreysay taariikhda in uu ku mideeyo hal diin iyo hal hoggaan wuxuu leeyahay ma ahayn wax la malaysan karay wuxuu tusaale u soo qaadanayaa nin lagu magacaabo Simon Bolivar oo ahaa ninkii boqortooyadii Spanishka ee Spanish Empire kula dagaalamay dalalka koonfurta Amerika dhaca ama Latin America sida dalalka hadda loo yaqaano Colombia, Venezuela, Ecuador, Panama, Peru iyo Bolivia wuxuu leeyahay haddii uusan ninkan u soo bixi lahayn ama uu
istaagi lahayn xoreynta dalkan ama dalalkan waxaa la filan karay in uu nin kala soo bixi lahaa oo mar un lala dagaalami lahaa Spanishka haystay koonfurta Amerika laakiin Muhammad hadii uusan soo bixi lahayn oo uusan samayn lahayn wax aan horey u dhicin lama filan karin in uu soo baxo qof asaga la mid ah oo dadkan reer miyiga ah inta mideeya haddana u jiheeya in ay qabsadaan dunida kale macnaha wuxuu leeyahay ma ahayn sideedaba wax la filan karay ama la odorosi karay wuxuu leeyahay waxay cagta mariyeen quwadihii caalamka ka jiray sida boqortooyadii Faris iyo Bistiniyiintii ama boqortooyadii Roomaankii bari ilaa ay u soo tallaabeen Yurub iyaga oo ka soo gudbay waqooyiga Afrika soona gaaray Spain wuxuu leeyahay muslimiintu waxay dhiseen boqortooyo weyn waa sida uu hadalka u dhigay ee Tetsan laga soo bilaabay xuduudda Hindiya ilaa badda Atlantiga wuxuu leeyahay waa boqortooyadii ugu dhul ballaarneed oo dunida soo marta meel walba oo ay dunida ka tagaana waxay dadka ugu yeerayeen diinta Islaamka waana sababtaas waxa aad maanta qof muslim ah ugu arkayso meel walba oo dunida cagta saarto waxaad arkaysaa boqolaal milyan oo muslimiin ah oo ku nool bartamaha Afrika Pakistan iyo Indonesia oo ka kooban jasiirada kala tagsan oo lahjado kala duwan ku hadla kala dhaqan ahaa kala diin ahaa islaamku wuxuu ku geelaystay in uu ku mideeyo hal diin oo diintii Muhammad naxariis nabagelyo ah haatay korkiisa ahaatay sallallahu calayhi wasallam sidoo kale qaarad oo ka ah Hindiya ayuu ku faafay islaam markale wuxuu Michael rabaa in uu ka jawaabo sababta uu Muhammad sallallahu calayhi wasallam uga hormariyay hogamiyaashii diimihii kale wuxuu leeyahay dhammaan hogamiyaasha diimaha dadkooda saameyn weyn ayay ku lahaayeen ilaa maantana ku leeyihiin laakiin in aan Muhammad sallallahu calayhi wasallam u doortay kaalinta koowaad waxay u yara muuqataa arrin qariiba oo la yaab leh iyada oo weliba ay kristaanku tiro ahaan ka badan yihiin muslimiinta haddaba maxay tahay sababta aan ciise calayhi salaam uga dhigay kaalinta saddexaad muuse calayhi salaamna kaalinta lixii tobnaad u geeyey wuxuu leeyahay sababo ayaa jiro aan Muhammad u doortay oo aan kaalinta koowaad uga dhigtay waa marka koowaad ee faafinta islaamka ayaa ka qatar badneyd faafinta diintii ciise calayhi salaam ciise diintiisii asaga ayaa saldhig u ahaa oo ay ku soo degtay laakiin waxaa dhidibada u aasay oo sii faafiyey wadaadka ay ku magacaabaan Al-Qadis Police ama Paul of Tarsus oo xataa qoray ayuu leeyahay in badan oo ka mid ah waxa ku qoran kutubta lagu magacaabo Al-Ahdul Jadid New Testament ama Ahdiga Cusub lagu magacaabo halkan wuxuu si dadban u sheegayaa in diintii Nabi Ciise la taxriifiyey oo wax badan oo aan ka mid ahayn lagu daray oo ay dadyo u kaleeto oo wadaado kristaan lagu sheego ay ku darsadeen oo aad loo inxiraaf badan lagu sameeyey iyo taxriifin halka Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu ahaa qofka keliya oo dhidibada u aasay usuusha diinta Islaamka asaga keligiis ayuuna Qur'aanka Kariimka ah ku soo degay oo cid kale waxba kuma darsan muslimiintuna wax walba oo ay u baahdaan diin iyo maadiba Qur'aanka ayay ka dhexelaan ayuu leeyahay Qur'aanku wuxuu ku soo degay Muxamed keligii intii uusan dhiman asaga oo dhammaystiran asaga oo nool ayaana la diiwaangeliyey aayadihiisa sidaas ayuu uga tegay Qur'aanka oo sugan oo uusan qof kale waxba ku darsan karin kitaab sidaas oo kale u barxlana lagama helayo kristaanka iyo diimaha kala toona wuxuu leeyahay sidoo kale Muxamed wuxuu ahaa qof caadi ah oo dadka la mid ah wuxuu ahaa xaasle aabe ganacsade ariga ayuu raaci jiray dagaalada ayuu ka qayb gali jiray wuu dhaawacmi jiray wuu jiran jiray markii dambena si caadi ah ayuu dhintay macnaha wuxuu leeyahay Ciise sidaas oo kale ma ahayn oo wuxuu ahaa qof u dhashay qaab ka duwan sida caadiga ah welina ma dhiman noloshiisana way ka qatar yareetan Muxamed macnaha qof tusaale ahaan la barbar dhigi karo Muhammad ma ahayn ayuu leeyahay siduu aaminsan yahay si walba oo ay haataba wuxuu leeyahay Muhammad wuxuu ahaa hogamiyihii ugu weynaa uguna saameynta badnaa oo dunida soo mara kaas oo ku guuleystay inuu dadkiisa u hogaamiyo diin ahaan iyo maad ahaanba wuxuu leeyahay taariikhyahanada qaar ayaa ku doodaya oo Muhammad barbar dhigayo duulaamadii Mongoliyiinta oo dhacay qarnigii 13aad kuwaas oo qabsaday dhul ballaaran oo xataa caasimadii muslimiinta ee Baqdaad qabsaday guushaasna waxa iska lahaa Jenkins Khan oo dadkiisa mideeyey kadibna ku hogaamiyey in ay qabsadaan dhul ballaaran taas waxaan uga jawaabayaa ayuu leeyahay Mongoliyiintu waa sax waxay qabsadeen dhul ballaaran oo weliba ka ballaaran kii ay qabsadeen muslimiinta laakiin xaqay ku dambeeyeen ayuu leeyahay ma sii raagin magacooda iyo guushooda oo waxay ku laabteen halkii ay duulaanka ka soo bilaabeen markii uu soo baxay Jenkins Khan wuxuu ku soo gabagabeynayaa isku dhafnaantaas diimeed iyo midaas maadiyeed ee uu Muxamed sallallahu calayhi wasallam ku hogaamiyey dadkiisa ayaa igu qancisay in aan u doorto hogaamiyihii ugu saameynta badnaa ee soo mara sooyaalka aadanaha.